habeenimadii xalay ahayd waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray masjidka Cali Mubaarak oo ah masaajidka ugu weyn xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Masjidkani oo muddooyinkii u dambeeyey dib u habeyn iyo casriyeyn dhismaha ahay ka socotay, waxaana ka qayb qaatay dhismaha, qaabaynta, qurxinta iyo qalabaynta masjidka Cali Mubaarak ummadda muslimiinta ah. ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla kooban ka jeediyey imaamka masjidka Cali Mubaarak, Sheekh Khadar Cabdulqaadir Xuseen, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masaajidku. waxaana uu intii hadalka u waday uu mahad celiyey Sheekh Barbaraawi, oo uu sheegay inuu kaalin mug leh ka qaatay dhiirigelinta bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani. waxaana uu yidhi: walaalayaal, caawa masjidkan aan furayna waxaa dhahdaa magaciisa Masjidu Cali Mubaarak. waa masaajid la aasaasay 2007. alxamdulilaah, masaajidku wuxuu soo maray maraaxiil aad iyo aad u kala duwan. marxaladiisii koowaad waxay ahayd masaajid aad u yar oo markaa malcamadii madrasaduna markaa ay raacsan tahay. masaajidku intaa waa ka soo koray muddo kadib waxaa laga dhigay shub, iyadoo la israaciyey masaajidkii yaraa iyo malcamadiiba oo la baabiyey oo lagu bedelay bedelkeeda masaajid markaa aad u ballaaran. marxalad saddexaad uu masaajidku maray oo hadda kanan caawa joogna ah, alxamdulilaah, markii aan u bandhignay ummaddii muslimiinta ee Soomaaliyeed, ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa khayr badan ha siiye, Sheekh Barbaraawi ayaa hawsha caynkaasi nagala qayb qaatay oo markaa hadalkiisa ku caawiyey guriga Ilaahay inuu ummadda markaa u bandhigo in guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo garab istaago. dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed way soo garab istaageen, baaqa ay u direen culimmaduna way soo ajiibeen. masaajidkii maanta alxamdulilaah waa inaga rabadaanta maalmaha kooban inooga harsan tahay. waxaan rajaynaynaa insha allah in si wanaagsan oo qurux badan aynu ugu cibaadaysanno ilaahay idamkii insha allahu tacaala. masaajidka walaalayaal, dib habeyntii dambe markii waxa weeyaan la bilaabay waxaa lagu qiimeeyey lacag markaa gaadhaysa xaalxaalkiisa dambe 83. guud ahaan markii waxa weeyaan dadkii muslimiinta ay soo ajiibeen baaqii, waxay noqotay markaa masaajidkii in waxa weeyaan ay soo gaadhsiiyaan lacag dhan dadkii muslimiinta ahaa 160. waxaa masaajidka markaa ku baxay oo hadda markaa markii la hadba leegay wixii lagu korkordhinayo waxaa masaajidku ku baxay 200. waxaan isla markaa aan iyadana aan samaynay in dhulka ka horeeya masaajidka ee qiblada xiga in iyadana markaa loo iibiyo. allaahu musta'aanu calayhi tuklaan, dhulkii waxaan siinay markaa dadkii naga iibinayey, allaahu musta'aanu calayhi tuklaan, horumaris baan siinay oo markaa ah in aan rabadaan waxaan ballannay rabadaanta kadib biidhnillaahi jalla wacalaa in dhulkii ay nagu wareejiyaan wixii lacagay markaa u hadhayna la siiyo insha allahu tacaala. dhinaca kale, madaxdii ka socotay axsaabta qaranka iyo guddiga hirgelinta masaajidkani oo gacanta ku haysay dhismihiisa iyo culimo kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Khadar baa si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha masaajidku soo maray. waxaanu ku soo beegmay runtii waqti xaaladda dhaqaale ee dalku gebagabadiisa marka masaajidka dhismihiisa ka hadlayno ay aad u hooseysay. duruufta runtii dadkeenna soo wajahday ama abaar leh ama sixirbarar leh ay saamixi weyday inay gebagabada dhaqaale fiican gudida gacanta uu soo galo, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asturay Sheekh Najax oo lafdhabar u ahaa runtii dhismaha masaajidka, tacab badanna runtii geliyey. lama wada magacaabi karayo, lama odhan karayo hebel iyo hebel iyo hebel. masaajidka si kooban taariikhdiisa caawa iftiin qurux badan buu yahay xaafadda. masaajidkani wuu qurux badan yahay, waa inaan arkaynaa wuuna weyn yahay.
هذا هو الشيء الذي يجب أن يكون هناك شيء يجب أن يكون هناك شيء يجب أن يكون هناك مسجد علي مبارك عد كستوكا قيم قادتي ديبوديسكيسا قرحنتيسا هقاشنتيسا واسعنتيسا وبنين تودوينك يا باركنكا كنتي هول آدو بلادن آدو قيمة بذبا مساجدك لغا قبتي عد كستوكا قيم قادتي وايوغو هرية رنتي شيخ نجح حسين حرير إيو شيخ خضر عبد القادر حسين وحلينا ميزاك حسناتك إلى هذه صار وعقلوا ما هذا نقيا علماء ووين يدلك كقيب قاتي سيد الشيخ عبد الله حسن حاشي بالبراوي يعني يجا نهنتي سجارة أيا نقول ما هذا نقيا وحكلوا أنو ما هذا نقيا دمان مسلمين تي إيه محسنين تي كقيب قاتي مساجد كان مراحش كل الدنيا ومري هذه أي تهي بلوغيسي هي هذه أي تهي مرحلة دي لحه هي هذه أي تهي لما يستركي سيبة تذكي محسنين تهاي كقيب قاتي أيان أم هاد مقيا هل كان واحد حد وعلني يا جود ذي كسر شقيسي بس هاد كان قروح ذا بضم هي أنتي كقيب قاتي إلهي وحنو قبر إلهي وحنو ميسان كحسنات كينا أهلي وقدر لكن تذكي محسنين تهاي ee ka qayb qaatay ee heerka iyo quruxda aad ma toojeedan soo gaarsiiyay yanaga ugu mahad celinaya meel kasto dunida ka joogan waa habeen aynu fadhino masjid barakeysan oo qurux badan oo tacab iyo oo ka muuqdo halgan iyo wanaag badan ka muuqdo ilaahay waxaan uga baryanaa cid kasto oo ka qayb qaadatay masaajidka quruxdiisa iyo wanaagiisa inuu miisaanka xasanadka u saaro intii ka soo qayb gashay iyo dhamaanba waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran waxaan ku soo gabagabeynayaa cid kasto ka qayb qaadatay in ilaahay miisaanka xasanadka u saaro hadaanu nahay anaguna ardaydi wax ku baratay xaafadana deganay marka horena masaajidka laftirkiisu tacabna soo geliyay waxaanu diyaar u nahay inaanu intii aanu karaankayga ka qayb qaadan karno ka qayb qaadano وخدير غودمي ورقلان تفك سوماليغي سي بي تي في